horto sababaha u noqonina maalmo inay shabaab dhexdina ku si nabad galaan nabad gali maayaan hadii ilaahay idme adinku inaad bartilmaameed noqotaan oo aad ku argagixiso noqotaan oo adinka laydin baagsado berina sababha u noqonina hadii ilaahay idme waxaad hadda waan naqaanaa anagu dadka u tegay waan naqaanaa kuwa la shiray waan naqaanaa dowladda soomaaliya haddii ilaahay idmo meesha iyada ka mas-uul ah way joogtaa waana imaanaysaa haddii ilaahay idmo qof kasta oo shabaab la macaamila oo macaamil la yeesha wuxuu qaadan doonaa odayaashii adaryaasheenahay oo la jiiday oo la xiraray muu ka fiican yahay maya ayagiyo kale xukunkoodii qaadanaa waa la xiraa waa la dilaa waa la dhibaataynaa isaga koowaad inaan markaas adinka aan idinla hadlaya hadda idin hanjabayana ma ah horta ha u qaadanina laakiin waxaan rabaa inaan idiin muujiyo cadowgaa soomaaliyeed oo aan waayeel daynayn oon caruur daynayn oon haween daynayn oon culimmo daynayn inaan wax cudurdaara oo maanta uu yeelan karo macaamil lala yeelan karo inaysan jirin shalay waa waxaa laydin yidhi xoolaha bixiya waa yeesheen waxaa laydin yidhi caruur keena waa yeesheen waxaa laydin yidhi waa laydin maamulaa oo si walbaa laydin maamulaa hayaala haweenka habeenka lasoo diro in la dhihi jiray oo waxa wey la diri jiray xataa waan oosha waa ognaa waa o dhan waa ka warqabnaa kulliyan waxa weeye waxaasoo dhan aad aqbasheen markaa aqbasheen ka bacdi maxaa laydin ku sameeyey adinkoo intaas naf ka raadinayay iyo door waxaan maadiyoon malabu daadshaaba salaan aan milgelahayn waxaan midi ka siyaaba madadaalo beeniyo waxaan maanda ku hayaaba maqrib dumaysidii sixiryaha ma u madoobey waa un intii waay intaas waay wax laydin wadaa maanta waxaa laydin leeyahay qoryaha duugta waa hadda sheekh wuxuu ka hadlayay waxaa laydin leeyahay qoryaha duugta maantay berri waxa waaye waxaa laydin leeyahay xoolaha keena saa dambe waxaa laydin leeyahay caruurta keena caruurta keena laydin leeyahay maxaa la baraa taasaa laftirkeedu isweydiin mudan sheekha na wacdiyey ilaahay khayr badan ha siiyo wixii la dhihi lahaana sheekha yidhi wax kala dhihi mayno dhowr qodoba yar inaan rabaa inaan isdul taago waxyaabaa hadda sheekhu ka hadlay unbay daba socdaan wax kale ma ahan waxaad ogtihiin horta nimankan adinka keliya cadow idin ma ahan ilaahay diinkiisa cadow ku yihi dalkay cadow ku yihi diinka culimmada xambaarsan culimmaduna waa waxay dilayeen oo weerarayeen oo dhibaataynayeen hadda masaajidda waa aragtay masaajidka baxda iyo intiinaan inaan tegin ma la arkaa aan arkay rag badan oo tegay idinku jira haddaan hataa rag wada tegin waxaa ku yaalla u aragteen biteemka iyo binaynka iyo sabanka iyo dhashiika iyo shilka iyo waxaa lala dhacay soomaadna arkin masaajidka ilaahay cid wax ka qaba aan la arag qofka uu ka nabadgeli waayo horta wax ka nabadgelaya ma jiraan qofkana waxaa laga fiiriyaa sideedaba inuu maalin kasta uu qof cusub ku ahaado lama rabo qofka maalinaa la bartaa waxaa la yidhi qofaad maalin ku baran weyday bil qofaad beri ku baran weyday bil kuma baratid shabaab horaan u baran maantay iyagoo meesha ugu dambeyda taagan galguduud oo hadda maanta aan taagannahay qaybo ka mid ah la haystaa oo ciidankii waxa weeye uu soo gaaray howlgalka wada halkan laftirkeeda lagama fadhiyo lagana fadhiisan maayo hadii ilaahay idmo shaqa socota shaqadaas waa shaqa soomaaliya o dhan maanta ay ku faraxsan tahay qof kastoo damiir soomaalinimaha ku jira uu ku faraxsan yahay uu rabo dalka iyo dadka inuu xoreeyo waxa weeye oo shaqadaas la rabo in la dhammaystira haddii ilaahay idmo horta sabab ha u noqonina maalmo inay shabaab dhexdiina ku sii nabad galaan nabadgeli maayaan haddii ilaahay idme adinku inaad bartilmaameed noqotaan oo aad ku argagixiso noqotaan oo adinka laydin baagsado berrina sabab ha u noqonina haddii ilaahay idmo waxaad hadda waan naqaanaa anagu dadka u tegay waan naqaanaa kuwa la shiray waan naqaanaa dowladda soomaaliya haddii ilaahay idmo meesha iyada ka mas-uul ah way joogtaa waana imaanaysaa haddii ilaahay idmo qof kasta oo shabaab la macaamila oo macaamil la yeesha wuxuu qaadan doonaa odayaashii adaryaasheenahay oo la jiiday oo la xiraray muu ka fiican yahay maya ayagiyo kale xukunkoodii qaadanaa waa la xiraa waa la dilaa waa la dhibaataynaa isaga koowaad inaan markaas adinka aan idinla hadlaya hadda idin hanjabayana ma ah horta ha u qaadanina laakiin waxaan rabaa inaan idiin muujiyo cadowgaa soomaaliyeed oo aan waayeel daynayn oon caruur daynayn oon haween daynayn oon culimmo daynayn inaan wax cudurdaara oo maanta uu yeelan karo macaamil lala yeelan karo inaysan jirin
شلي وال وحال يديري خوله بخيا ويهشه وحال يديري عرور كان ويهشه وحال يديري وال يدين مامولا او سي ولبا لا يدين مامولا هيالا هاوينك هاوينك لا سو ديرو ان لا ديري جيري وواخا وهي لا ديري جيري حتى وانا وشه اوغنا او دون وا قبنا كليا واخا وهي waxa soo dhana aqbasheen marka aqbasheenka bacdi maxalladu ku sameeyay adinkoo inta sanaf ka raadinay maalin kasta ma goobayna maalin dayli ma goobayna dadahaanimo maahan wax la aqbali karo maahan wax la yeeli karo maahan waxa la idinka rabaa diilahay idmo inaad waxa waaye waxaas aadnan qaadan aadnan yeelin aadnan waxa waaye waxbaba هذا يراته وهذا أكبر شيء من سجنه أنو عاسي من اللي راسد محمد عبد الله حسن سيد محمد عبد الله حسن سيد محمد عبد الله حسن أو واحد اللي هذا كورن ولا إساق يدريه مرك يدريه أنا سقطتين هو السمية اللي يري وهو يري ما شان نمايو سود دقة ترتيب والله يدين ما ركته والنفضينا حالة وهجاتين إن سود دقة markay soo dageen oo meeshii uu jawigi ay isteen jawigu waa degan yahay oo dhaca waralay gabay ka tiray wuxuu yiri idoor waxan maadiyo malab u daadshaaba salaan aan milgalahay waxan mid ka siyaabo madadaala beeniyo waxan maanta ku hayaa maqrib dumaysidii saxriyaha muumadoobay waa un intii waa intaas waa wax la idin wadaa